لحية لباتن قردي كسو وريكتي مركي لاسا سعيدن كقران كي سومالي لان ايا لغو قبتي حارون تطلس كعيدا مدى ملاتري كي سومالي لان مناسبة داسي او سيهر سرالوسو وغاسمي ايا وحا كقيب غري مدح وناها سومالي لان موسى بيحي عبدي حبنا كمي دا قلاها وسيرادا مسوريين تا بارلمان كي سومالي لان سيدو قوتي دا يوكيلادا سياسيين أصحاب معارض كي سوماليلان سراكيشا كلا دوان إعيدا مدى بلتري كي سوماليلان هاوين لان يرو إيا مرتشرف كلو عدو تربضان مناسبات داسي أيا لغو قبطي حارون تطلس كي ملتري أيقو لمن شعب كي سوماليلان هنبال يودري حسكا سند قوردي لحي لباتنا دي كسو وريتي مالنتي لاسا سي عيدا مدى ملتري كي سوماليلان مناسبات داسي انتي أي سعتي أيا وحا لغو صوبان لغي هيسور روايدو كتو turjumaaya qaranimada iyo waliba xuska maalinta ciidamada militaryga Soomaaliland waxaan ugu horeyn halkaasii ka hadlay taliyaha ciidamada militaryga Soomaaliland Nuux Ismaaciil Tani isagoo ka sheekeyay marxaladaha kala duwan ee ciidanka militaryga Soomaaliland ayaa taliye Nuux Ismaaciil Tani isagoo ka hadlaya waxa uu dhii lagu yaqaan inuu mar walba yahay tamaamulka dowliga fidiya mar walba meesha uu tago laga sameeyo maamulka dawliga waxaana tusaale u baa magaalada kuna ku armadmaan waxa tusaale ugu filan waxa hadda tukarad oo tuulo yar ahayd maantana caasimada balwarkii 2500 iyo haa maanta 5000 iyo uu marayo waxa kala taaqaynaa yimid oo inda tuulo yar ahayd maanta waa meesha ugu dhaqaale badan gobolka Sanaad ayay tahay maanta sababtuna waxa weyn ciidanka ciidamadu meeshii degan way camiraan waxaa ka garanaya dadka marka ood loo qaado ilaa tukarad dadka jooga way garanayaan sidoo dhulku ahaan jiray iyo markay ciidamadu tageen sidee ka dhigeen way camiraan ciidamada magaalooyinka waxaan tusaale haddaan soo qaado afmadu oo tuulo yar markaa ahayd degmada ku magacaabnayd ayaa waxaanu dejinay haabiil oo markaa ahaa taliye urur muddo yar bay tuuladii caasimad ku noqotay sidaasoo kale ciidamadu meeshay degaanba u camiraan dhankiisa isaguna waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliland oo hambalyo u diray dhammaan ciidamada militaryga ee Soomaaliland ee ku sugan dhammaan gobollada dalka ee Soomaaliland ka soo wareegay aasaaska ciidanka dalka oo laga joogay muddo 20 sanadood ah ciidanka qaranku wuxuu astaan u yahay midnimada qaranka midnimadaas oo ka turjumaysa dhammaan ummadda reer Soomaaliland suu taliyuhu sheegay amba ku xusan dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland iyo xeerar kale dalka ciidan qaranku wuxuu leeyahay mabaadii iyo waajibaad qaran ciidan qaranku wuxuu saaran yahay difaaca iyo madax banaanida dalka jamhuuriyadda Soomaaliland ciidan qaranku had iyo jeer wuxuu hoggaansamaa oo tixgeliyaa dastuurka iyo xeerarka kale dalka u yaala gabagabadii madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi ayaa isaguna halkaasii ka hadlay waxaanu hambalyo u diray dhammaan ciidamada kala duwan ee militaryga Soomaaliland isagoo ku hambalyay xuska 26-aad ee ka soo wareegtay markii la aasaasay ciidamadaasi madaxweynaha Soomaaliland oo halkaasii ka hadlay ayaa waxa uu dhii dhammaan umarka Soomaaliland iyo qaranka Soomaaliland gaar ahaan ciidamada oo dhan iyo ciidan maanta ay joogno xusiisi ee ciidanka qaranka taasigu wasaaradda jarannada saraakiisha saraakiil xigeenka dawlayda iyo xaasaska loo hadlayo habalino ilaahayba sanadkaasi inta aad u gaarsiiyo barwaaqo iyo bashbash weyn ma qoran taariikhdu ciidanka qaranka Soomaaliland laga dejiyay taariikhdiisa laakiin waxaanu ciidanka qaranka Soomaaliland taariikhda bilaabanka waxaanu ka soo bilaabaynaa markii ugu horreysay ee Soomaaliland Protectorate la bilaabay ciidankii ugu horreeyay ee qaran ee la bilaabay hore waxaanu sheegnay rasuulka ugu horreysay boqol iyo sibaa oo halka jooga markii Stevens Hasha sanadood kun iyo sagaal boqol iyo labaatan ayaa ahayd
سيدنا عبد الله البراري مركز سورة السماية حتى شبوتي ومركز فلس قويسانيه يبريد السمالان بحاية هل نعلم بسوء بالعبار الله ما أنت عيدك أقرأك السمالان الألوك السوء هذا التاريخ اسمه ديرو خوري مرو إيه وارد رفوه وضعين تقول يا رامة ربطة ما تقول إلا أين هذه بالعيدك أقرأك السمالان من دولة اتريع قبل الله صلى الله عليه وسلم وقال صدق السمالان إنتي منتري إيه وأتخالي وعيدا قرأنا قضي وحلو شيء لأنه ما نعرفك إنه لنا فيه من شيء لنا كل كسوري كان يمطعي أنواع اعتراف لنا وحلو شيء لنا إيه كان قرأنا كسر الله إن اعترافا أيوك حولي إذا ما لكم اعترافا كبس بيه ورسية كأقويس بريئة كأقويس بريئة gabagabadii madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu halkaasii abaalmarinno bilad ah ku gudoonsiyay qaar ka mid ah taliyaasha ciidamada qaranka ee Soomaaliland ciidamada qaranka waxaan doonaa aan qoreynay sharciga garaadada ama darjoolka uu qaadan lahaa waqtiga la qaadanayo shuruudaha lagu bixinayo shahaadada lagu qaadanayo isla waa gabagabo Xamse Jaamac Hussein Xamse Star TV هرقيسه